دمان امد الصومالية وحايا دلان حي عيد ونكسان kediye mabidaamino waatan ka taga door bilo horay hayeeshe hadan soo buxoon baal rogaayay hayeeshe hadan soo buxoon baal rogaayay ciidan waa baraara ciidan waa baraara iyo runtii waa barwaaqo lagu baraarobay waa barwaaqo runtii lagu baraarobay bo aabayaal bakoorada watan way bundumanaane badaliidaki aad jiri beerihi raaxa aabayaal bakoorada watan way bundubanaan magarad aniga taa bakooradeeda ka wataa waa ina bakooradeeda ka sidataa maanta maadaama ee maalintii kowaad ciidda tahay aabayaasha bakoorada ka wataa ka mid ah haa aabayaal bakoorada ina abwaan haa yes kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka muqdisho iyo sidee looga iiday maanta oo idinkaga imanaya halkan oo aan ku suganahay oo beerta nabada ah waxaan muqbaadiyaha CBL TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyaga oo ku cabiraya shucuurtooda iyo dareenka ciidda ee maanta ee TV magacaaga oo ku dhawaa magacaygu saddexan waa Xasan Cabdi Maxamed kana yimid muxuu ahaa degmada Wadajirxa fadhiga Buulxweyne ee Xasan oo maanta waxaad ku sugan tahay beerta nabada bal waxaan ooga warantaa shucuurtaada farxadda maanta ee maalinta ciidda ee ugu horeysa والله شعورتي محو قياس ملهان ومال سو كوبي كر واحد دريما فرحت اد بدنا دريما سببتو اه محو هاي مانتا وحا اسلا يا سومالي ايد ايد مد كمد ايدي او اسكو راحي او محو ادك انتو بدن او محو هاي اي مانتا ود ايديهن مركا ما شاء الله ادي اد فرح سنه انا مانتا سو ان ايدا هوري او سيدا نو كلا اد او تيميد ميشن ما جيران او تانو كلا وا جيران لكن محو ها وحا اسلا يا ميدان aad ugu duwan tahay dhanka amniga hadii la fiirsho xataa dhanka oo dadka oo muxuu ilbaxnimadooda labiskooda waxyaabaha badan aa iidan islaa muxuu ku hor ugu duwan tahay een dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kuwa ku daawanaya maxaad ku leedahay waxaa leeyahay muxuu ahaa dalkeena nabadaan Ilaahay noo sii kordhiyo waxaa leeyahay kullu aam antum biqair ciid wanaagsan magacaama ama deexo ya deexo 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 maanta saw saw aragtaa maalinta ugu horeysa iida dharkan quruxda badan yaa ku soo gaday hooyo ma faraxsan tahay ha haye shaxaxaa tahay yaa deexo magaca maama salma salma dharkan quruxda badan yaa ku keenay hooyo goor ma soo gashatay maalin hore intee joogtaa maanta ma taqaana ha intee joogtaa ciid ciid miya beerta nabada joogtaa maaho ciid ma ku faraxsan tahay ha magaca maamo lule lule darka ma qabriya sugeysi ina gashatid maanta ma qabriya soo sugeysi ciid inta la geer wax badan aa soo sugeysi maaho haye maanta saw aragtaa ma faraxsan tahay zaido meeshaan lagu keenay intee waaye beerta waaye darka ayaa ku keenay hooyo shaxsha maanta ciid waa ku faraxsan tahay soomaaha ay fariis sumayo beerta nabada maanta yaa u soo raacday hooyde dadka dhan u soo raacday darka ayaa ku keenay hooyde maanta saa u aragtaa dadkan badan ciyaalkan ciyaaraayo iyo maalinta lagu jiro sidee u aragtaa farxada wadka waa faraxsan tahay soomaa dadka soomaaliyeed ee ku fiirsanaya maxaa lehe ciid wanaagsan aamin aamino aamino maanta maxaa waaye ciid ma la socotaa maanta maalinta ciid waaye maaho ma ku faraxsan tahay maanta intee joogtaa beerta beerta beer nabadaa joogtaa maaho yaa la socotay hooyo ma faraxsanido een maanta dadka maxaa dhahe dadka ku fiirsanaya oo soomaalida maxaa dhahe ciid wanaagsan dhe ciid baalis yaa ciid wanaagsan haye shaxshaxaa tahay magaca maamo xamdi xamdi shaxshaxaa tahay maanta waa maalinta ciidda ma faraxsan tahay yaa soo raacda oo inta ku keenay eeda soo raac dharka ayaa ku gaday eeda ma sha Allah dadka soomaalida maxaa dhahe dadka oo sidaado kale u iidaay maxaa dhahe ay ciid lamida magaca maamo afnaan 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 maanta ciid saa u aragtaa farxad ku faraxsan tahay inta yaa u soo raacday hooyde hooyo dharka ciidda yaa ku soo gaday hooyde dadka soomaalida oo faraxsan oo inta joogo ii ku ku fiirsanay maxaa ku dhahe ciid wanaagsan ciid lamida magaca maamo sihaam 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 maanta ciid saa u aragtaa ciid faraxsan waa ku faraxsan tahay intee joogtaa
بيرتي يا صورة عدي ويدي دتك سومالي دي عيالة صاحيبة دتك دم حالها عيد ونكسر عيد لمي مقعا مامو أبوكر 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 يا لسعتي ودي دركا مقعود آبدتي إلياس يا كوسا قضي ودي أو ما شاء الله هو إذا هو في عمواي سوماها ما أنت سيو أركتها فرحك عيد وفرح سنتهاي بيرت بنا نبدأ جوبتها أي هوي إيه دتك سومالي ده كل محاكو لها عيد وناس مقعا مامو مصعب مصعب شحشحاتها مركان كروح وياي أكو كان. ويدي. مقعد مركان مكسي مقعد. إلياس. إلياس. يا لسعتها طيرتات. ويدي. ما أنت ما فرح سنت هاي. ها. ساك قرأ مع انتهى. بس فرح حد درت يدوح معنين. معنين. أنت. هاي هاي أبي يدك كذا محاكونها. عيد ونسي. يا. عيد ونسي. تلو سي بي اي تي في مقعد. ولا الأهل وما سنتهاي وكله وهاي مجيء وعبد واحد إبراهيم كشكا. عبد واحد ما أنت وح كل صعد الله بذا عرور يهويني واحد أتي ما ذين طبعا ما لين توجه رأس عيد الفطر جا سيدا أيو يا درنكين. ما شاء الأهل وما سنت والله درنكين لما قياس كارو أدي أهل أفر حسن هاي ما دام وما ذا وما ذا مسلمين تا دون ذا عالم الإسلام كجارهان سومالي يكونوا دبل دجايا مناسبة ما نتكو بعد عيد الفطر جا. أني جي عرفتي زوجتي إذا حاس كي أنا هل كان أيها وحاول أني ما يعني سيان وقده ما شارنو وقده الحسنو أنا وكفر أحسن جذهان أمة المسلمين تكارن أمة الصوماليين وحلينا هاي همبليو مناسبة دان أو كذا كل عام وأنتم بخير. إذا كلا أصيدنا كلا عد وده دبل دكتين أدي حاس كي عرفت هذا وشعور هذا لم يتهاي ما أنت مجرى. وجيران آدي آد ولو حالات بدن الصوم مريض بس وحاسس لي كنا عيدان وعيد أقوى نكسنات ومركل وفير إنك أمن لنا عول بق الحمد لله تعالى إلهي أيانا تاس سبحانه وتعالى كم هالسن مرك عيدان وحاسس لي كرا وإنه قد وانت عيدي هراء آد بان وفرح سنة هاي آد ما قدم شاذي النا شعورتين لما قياس كرا مرك واحد اللي أنا هذي كرا ومحسن فيه هم بليو عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير. فرصتاً dadku oo dhan Soomaaliyeed ay kugu wada daawanayaan meel walba ee dunida idaacadeeda ka joogan maxaad leedahay dhamaan umada Soomaaliyeed oo ah hawada u marin lahayd umada Soomaaliyeed qaraabadeeda asxaabteeda iyo qof walba oo halkan iga daawanayo TV-gan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ciidul caafiya macal faaziin kul aan antu bixir farxadku ciida anaguna ciidnaa adinkuna ciida in leeyahay wa maasinti ciid lamida ku soo dhawow CBA TV magacaaga magacaygu waa Cabaas Faarax Umar ma sha Allah TV-gan waa ku dhawahay waana maasinti Cabaas maanta waxa wadataa laba wiil oo yaryar oo aad u qoray waxaan rajaynayaa in aad aboo tahay waana maalinta ugu horeysa ciidul fidriga halkan ka warama waxaad u timaadeen ma sha Allah aniga ilmahayga maanta inaan meeshan jawi fiican ku qaadano oo ku iidno maadaama ay tahay yoomal farax sidee u aragtaa maanta oo ay dadku leeyihiin waa la isla wada ciiday shacabku wada faraxsan yahay halkan oo ah beerta nabadana dadku ay soo buuxdhaafiyeen ma sha Allah aad iyo aad aan faraxsanahay si kaliya laab ah waan faraxsanahay ma sha Allah adiga iyo labadaada caruur kaliya mise qoyska wax kale oo ka socda jira oo mila ma sha Allah haaskayga ila socota iyo wiil walaalkay ah iyo ilmo kale oo badanahay ma sha Allah laakiin hadda waxaan janis u waayay inay farxadaan ay igala soo qayb galaan marka waxaan ku faraxsanahay meel walba ee joogtiin Soomaali waxaan leeyahay ciid wanaagsan ma sha Allah fursadan lagu siiyay ee aad ku salaamaysay eheladaada ama aad dareenka ku cabireyso sidee fariin intee in la eeg ayaad Soomaalida hawada u marinaysaa ku daawanaysaa Soomaalida fariin waxaan hawada u marinayaa fariin weyn oo dal iyo dibadda maad ay ku sugan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciid wanaagsan ciidan ideeda kale ilaahay barwaaqo aan ugu gaarsiiyo iyo nabad mashaallah ciid mubaarak ku soo dhow CBA TV magacaaga maxamed abdul maxamed waa ku dhowaa TV aad iyo aad waan ku xasanahay maanta waxaan u ciid ee tahay inaan maadaama oo goor la shiyaa CBC oo macna TV aad oo faraxsanahay aniga farxad wanaagsan ciid wanaagsan shucuurtaadu maanta sidee tahay maadaama dadkii ay halkan isugu wada yimaadeen caruur iyo saqiir iyo kibiir ba halkan lagu ciideysanayo la wada faraxsan sidee aragtaa aad iyo aad u faraxsanahay walaal aad iyo aad u faraxsanahay wax walba macnaa farxad waad haddii ilaahay aad u macnaa maanta oo ugu tala galay in aad u faraxna oo wax walba macnaa aad ahaajirtay aad farxad aad iyo aad anaga dhan ummadda Soomaaliya oo wada dareemay
مدى إسلام كأكودان سيد أمك سومالي كتقان محال كانوا مرينس أدي سومالي بيجيدن وطاير سنة هاي ساس أول سومالي أدي هذا وطاير سنة هاي تقولاش أدي مدى ولا الله نحن تقولوا وطاير سنة كسر دو سي بي اي تي في مقعة ولا وهو هاي فيصل عبد عرا اللي كهذا كل عام وأنتم بغيره كلها ما شاء الله فيصل ما أنت هالكن واحد كوم ملا إنا كويدي ستيد أيا أوتي مال مال أنت أهوري سعيد الفدرة ما شاء الله ما شاء الله إنا كويدي سنو لما أنتين أمة الإسلام فرن أدو وين أوهم بلينا يا وح إيه لذا ذو كل إيدا يا ما أنت هالكن كقوله فرح سن ما شاء الله وح يقوله فرح سن المهيجا حاسكيجا حبريرتي أبتيجي يوم أمة الإسلام كردن درين كاغا كورن درين كي ولا لمسو كوبي كرم بابقل waye umada Soomaaliye xaaleeda umada Soomaaliyeed waxa leeyahay kula caam oo antu bixir taqabbal allah minna wa minkum kusoo dhaw CBA TV magacaaga faadhow walaal magacay waa Cabdiraxmaan Xamuure een Cabdiraxmaan waa maalintii ugu horeysay ciidul fidriga sidee kula tahay adiga maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay maalinta kubada ciida waxaan u rajaynayaa umada Soomaaliyeed ciidan ciidada kale ilaahay subhanahu wa ta'ala uu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed umada muslimiinta meel walba joogan ehelka qaraabada asxaabta intaba ciid mubaarak kula caamaanta bixay een halkan oo ah beerta nabada yaa kugu la ciidayay maanta farxadda ciidda wallahi aniga ahaan maanta shaqo aan u imid ciid uma imaanin inta badan laakiin ciidii shaqadii labada way kulmisay aad ayaan ugu faraxsanahay tiima ay la shaqeynayay waxa waa shaqaan halkan u imaaday aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadeena waa ku gutay waana ku ciiday dad aad u faraxsan ayaan arkay aan la kulmay marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku ciido halkan een maanta oo ah ciidul fidri kuwa kala oo hore sidan ma ku soo mareen adigoo shaqeynaya ama ciido u soo doontay oo kale dabcan in badan haa ciidii ciidan ka horeeyay sidoo kale anoo inta badan waxaan jecelahay maalinta kubada ciidda inaan shaqeeyo si maalinta labada aan nasto marka way soo martay inta badan dabcan waayahay fursada uu ku siiyay CBA TV maxaad umada Soomaaliyeed hawada ugu marinaysaa aad iyo aad u maasintayn CBA TV si aad dadku soo dhex gasheen sida dareenkan noo wadiinaysan ku saabsan farxadda ciidda waxaan halkan salaam u marinayaa umada Soomaaliyeed qaraabada ehelka iyo saaxiibada intii maqal iyo muuqay taqaana ciid mubaarak kula caamaanta bixid ciid mubaarak kusoo dhaw CBA TV magacaaga magacayga waa Xasan Cali waan ku dhawahay CBA TV waan ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmo meeshaan maanta oo ah maalintii ugu horeysay ciidul fidriga sidee u aragtaa waa ku faraxsanahay maasha Allah anaga dhan kulli waa wada ciidna halkana ku wada iideysi adiga ehelkaaga halkan Muqdisho iyo meel kale oo jiraan laakiin hadda Muqdisho badan een hadda beerta een nabada ayaad ku sugan tahay ee magaalada Muqdisho yaa kugu la iideeya farxadda ma adiga kaliya ayaa yimid mise qaar eheladaada kamid ah maya qaar eheladiidana waa isla joognaa masha Allah ku faraxsanahay shucuurtaada iyo dareenkaaga maanta maadaama dadku isla wada iideen sidee u aragtaa aad iyo aad aad iyo aad waa ku faraxsanahay masha Allah dhammaan umada Soomaaliyeed maalinimadan ciidda ah ee ku daawanaysa iyo qaarka kale halkan ku suganba maxaad hawada u marin lahayd waan u hambalyeynayaa maanta waa maalintii ugu horeysay ciidul fidriga waxaan leenahay bisha kale ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah een kusoo dhawow CBA TV magacaaga walaal waa Cadceed Cabdiraxmaan ama Cadceed Dhaanto een Cadceed Dhaanto Cadceed Dhaanto ha waa Dhaanto saabalaha ha waa yahay maanta een waa maalintii ugu horeysay ciidul fidriga sidee u aragtaa maanta masha Allah farxad iyo reereyn baa warka dadkan hareerahaaga buuxa masha Allah dadku way wada faraxsan yihiin wajiyal faraxsan oo ku soo eegaya oo waxa loo baahan yahay halkan hadda yaa kugu la ciidaya saaxiibkay Axmed baa igu la ciiday oo halkaa taagan masha Allah isku ciidnay sidoo kale asxaab badan baa soo raacnay imisa ciidood halkan oo ah beerta nabada imisa ciidood ayaad ku ciiday waa markii saddexaad ayaa ku ciiday waye umada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo qaarka kale halkan ku sugan maxaa leedahay ciid wanaagsan kula caamo intum bil qara leeyahay oga yara waxaan ugu tuuri rabaa de nin awaan markuu sheegta waxba looga baahan yahay moogta de waxba awaanimada ku sheegtay waxa laga arkaa awaanimada horto inta badan anigu sugaanta dhanka iyo dhaqanka xoga saara alada yaro tiktok ka soo gudbiya muqaal yaro dhaqanka insha Allah hadana waga yar oo guru ah dadku ayaan insha Allah ka marin doonaa Allah ugu daraado hobalo hobo ele waya hebele baada gabay baryahan ma tirin beeda
iyo mabbi dhaamino waatan ka taga dhor bilo horeey hayeeshee hadaan soo buxoon baal rogaayay hayeeshee hadaan soo buxoon baal rogaayay ciidan waa baraara ciidan waa baraara iyo runtii waa barwaaqo oo lagu baraarobay waa barwaaqo oo runtii lagu baraarobay bo abayaal bakoorada watana way bundumanaane badaliida ki aad jiray beerihii raaxa abayaal bakoorada watana way bundumanaan magarad aniga taa bakooradeeda ka wataa waa ina bakooradeeda ka sidataa maanta maadaama ee maalintii kooda ciidda tahay abayaasha bakoorada ka wataa kamid ha abayaal bakoorada inaan abwaan ha yes insha Allah sidoo kale halkan waxaan ugu qayb qaadanaya maanta maadaama ee maalintii ciidda ka wataahay gabdhaha Soomaalidu hal umba u diri raba farin yar inay igu gudoomaana jeclaan lahaa ayuu deesi qalbiyan si xaqiiqiyana waxaan leeyahay gabdhaha dharka tuurayo gabdhaha dharka tuurayo TikTok dhaxdhoobano diinteena miyay dhigtaa wixii la dhaliili jiray inaad qad ka soo dhigtaan dhaadii kala waxaan lahaa dhageysiga heesihii filimaha daafi karin qeyr looga dhawaan maha xumaata ayay dhashaa war hooy iska dhaafa oo ka dhowrsada dhaqamanka dhaadii kala waxaan lahaa waalidiintii dhalow ilmaha ma dowrtaan waalidiintii dhalow ilmaha ma dowrtaan dhabbaha wanaagsan iyo rasuulka wuxuu na dhahay sallallahu calayhi wasallam dhaqan maad ugu dhigtaan dhaadii kala waxaan lahaa midii taman dhaaftayo tiktoga ka dhaaranay malahan dhaqan iyo wanaag allah u dhawaada oo salaadana dhowra oo dhaadii kala waxaan lahaa dhafarka salaatu leyl dhaha oo lagu akhriyo tafsiirka la dhuuxa iyo walaal dhabihii rasuul ilaah nagu dhowraya dhaadii kale waxaan lahaa ayaan leeyahay insha allah mid kale waxaan jeclaan lahaa hooyaday maadaama iga maqan tahay halka ay ugula cidaynin aan ugu soo tago guriga bal ayaduna dee cunugeeda waxa la wura oo gabiya markay aragto kulli way farxaysaa oo qof hooya insha allah ayaduna dee hal gabay ayaan ugu tuurayaa hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaday naftay ii wurtoy hormari garsiisay anigoo hadaq jooga bay haybadii yeeshay hoyoy adiga halyay iga dhigon kugu hiiranaye hoyoy hormuud baad u tahay herka nool leede haybadii ilaahow ku sii herar ku gare jannadana waxaa laga helaa hooyo hoosteeda kulaca muunta bilkhayr ilaahi dadka maasha allah abwaan aad baa u mahadsantaa adinka mana walaal ku soo dhawow CBA TV magacaaga walaal waa ku dhawahay CBA TV magacaygu waa Jimcaale Bedel Carab Jimcaale maanta waxaad timid beer sanabada bal maxay tahay sababta kuu soo labistay halkan ku keentay walaal macaan sababta halkan keentay waa farxadda ciidda maasha allah maanta waa maalin aan aad faraxsanahay waa maalin runtii dhalinyarada iyo dadka muqdisho ku nool ay aad u faraxsan yihiin waa maalin la ciidayo waa maalin farxadeed dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr marka saas waay walaal farxad baa sidee u aragtaa ciidan oo dadkii oo dhan isla wada ciideen hal mar oo hal mar la isla wada soomay ummadii iyo ubadkii sidan loo faraxsan yahay la wada joogo adigu sidee ahaan dareen intee la eego farxadeed ayaa dareemaysaa wallahi walaashay dareen farxadeed oo la soo koobi karin aan dareemayaa hal maalinna wada soonay hal maalinna waa isla ciidnay waa u jeedaa beerta quruxdeeda iyo caruurtii iyo faamilkii dadkoo dhan aan joogo maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hambalyaana leeyahay oo dhammaan hadda adigu waxaa la socotay faamilkaaga iyo adigiiba halkan aad u soo ii tagteen maanta halkan aad u soo ii tagnay aniga iyo faamilka dhammaanta halkan aad u soo ii tagnay maasha allah caruurii waa iska ciyaarayaan annaga waa iska baashaalanaa baashaala iskaga joognaa hadda meesha alxamdulilah walaal aad baan ugu faraxsanahay aad baan loo faraxsanyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed sidaadoo kale maanta iiday ee faraxsan maxaa leedahay walaal dhammaan horta ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogaan runtii waana aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inay maanta ilaahay ciidan uu nabadqab iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyey ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa ciido badan oo kale inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ilaahay inoogu sii wado anoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxaan halkan farriin uga diri lahaa shacabka reer laascaanood oo runtii ayaga maanta oon ciidayno oon faraxsanahay ayaga runtii la ciidaya laakiin dareenkooni uu haysto oo dagaali iyo maaragtay rabshado iyo duqeymo magaaladooda ay ku socdaan
waxaan leeyahay shacabka reer Lascaanood waa in la qabnaa runtii waa in la dareemayaa maartay dhibaatooyinka ku socota hadda maanta u dhameysay magaalada Duqeyna ku socotay meesha anaga aan faraxsanayn ciidayna ayaga waa dad hoobiyeyaal iyo madfac ka dhumanaya waaye marka waxaan leeyahay in la dareemayna xagga kale waxaan halkan baaq uga dirayaa maamulka Soomaaliland oo hoggaamiya Muuse Biixi waxaan leeyahay Muuse Biixi waa ciid waa la ciidayaa madaxweyne halkan ma u jeeda maanta dadku waa faraxsan yahay waa maalin la ciidayo ayadoo la ciidayo in aad dad madaafiic iyo hoobiyeyaal aad ku ciidsiiso munaasab maaha waxaan leeyahay shacabka reer Lascaanood dhibaatada ka dhan madaxweynaha tahay nin Soomaali ah tahay inuu aad ku dhimaayo Itoobiyaan iyo qolo kale tahay waxaan ku leeyahay shacabka reer Lascaanood ee duqeynaysaan ee maatida ah ee rayidka ah ee hooyooyinka iyo carruurta la rabay inay farxadda ku yidaan madaafiicda aad ku ciidsiinaysaan ila inta kaabsata ka daaban lahay ciidankaagana ka qaad baan lahay oo kale ku soo dhawow CBA TV magacaaga Khaled Xasan waa dhawaa baan maca Khaled maanta waxaad joogtaa beer sanbada waa maalintii ugu horeysay ee ciid ul fidriga sidee u aragtaa dareenkaaga waa sidee maanta wallahi billahi waa ku faraxsanahay maanta intaanti imaad farxad ilmahaas ay u ciyaarayaan arad walaal macaan waan beelaa adigu hadda ma kaliya ayaa yimid mise waxaa kula socda qoyskaaga iyo qaar ka mid ah familkaaga si aad u wada iidiin wallahi asxaab la socoto qoyski iyo lama aadan socon adiga iyo saaxiibadaaya haa asxaabaas la socona ka waran dadkan sidee u faraxsan yihiin shucuurta ka muuqata sidee kula tahay wallahi beelaa waa macaan wallahi ciyaalkii nisku dheelaa farxaayo oo ciidaya damaanshaada ay halka maalin ee farxadda ku fiicantay maanta kale tabaa walaal maadaama maanta ay tahay maalintii ugu horeysay ee ciid ul fidriga ee CBA TV Bujani iskuusiyay inaad ummadda Soomaaliyeed wixii aad jeceshahay hawada u marisid maxaa leedahay dadka walaal ciid wanaagsan aanay dhihi lahaa farxadna ku ciida ciid la mid ah daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii sidee looga ciiday Muqdisho maanta oo idinkaga imanaya CBA TV waxaan ku sugannahay beerta nabadda dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo ciid wanaagsan.